مانتا وافر لاتنكي بشا توبناد لابد كوني افر لاتنكا وحنو هالكن اكتشي دينينا ورقرين ورقرين تاسوكو سعوتا حسبية دا غرق قرر سياسة دا تاقير اياشو دا يقو دهان ومدر هير سومالينا نوردن وچه ددو ورقرين تاري دين شاقي وحنو كو ورقرينينا ورد السياسة دي تاقرية شو دبا كو قد دا أنشح يحل انت خلافاتك ولا داري وحل قد داري كتابك إسلامك أي قرآنك أي لقد داري وحل لقد داري إن أي دينت إيا دالك إيا حرك دورشوينك ay ku dhaqmayaan isla markaana ay dhex u ahaanayaan dhamaan tartamayaasha iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda in sida ugeed mar hadii dhaartana lagu dhaariyay anaguna aanu kitaabka gacan saarnay waxaanu dhex u nahay ummada mar labaad guddiga anshaxa iyo xalinta khilaafaadku ma aha iyagu xeer dejiyeyaal soo saara shuruucda dalka lagu hagaayo iyo xeerarka guddiga anshaxu waa fuliyeyaal xeerarka ay soo saareen baarlamaanka iyo xeer hoosaadka ay kulli faaqeen komishanka doorashooyinka qaranku ayaanu anagu ka nahay fuliyeyaal waxaanu ka nahay guidelines waxaanu ka nahay qaar ku ilaalinaya anshaxa iyo habsami u socodka tartanka doorashada sida awgeed waxay soo saareen komishanka doorashooyinka qaranku jadwal ay u sameeyeen kaltanka xisbiyada iyo ururada sidaasi la mid ah waxay soo saareen timeline ama xilliga uu bilaabayo xisbi iyo urur kasta iyo xilliga uu dhamaynayo sidaanu hadda ka horba warbaahinta idiin marinay oo idiin ka sheegnay urur kasta iyo xisbi kastaa wuxuu leeyahay habeenka ka horeeya maalinta uu ololaha u leeyahay laba saacadood oo diyaar garow ah oo ka bilaabma 8 fiidnimo ilaa iyo 10 habeennimo waxaan u leeyahay maalinta ka dambaysa oo ka bilaabmaysa 6 subaxnimo ilaa iyo 6 maqribnimo ee dambe inuu ololihiisa qabsado labada saacadood ee diyaar garowga ah waxa ka reeban baahi cod baahiyeyaasha gawaadhida makrofoonadu saaran yihiin sameecadaha waaweyn ee lagu rakibayo xabiisyada iyo waxa laala wixii bulshada ka seexan waa iyo tarabal gelinayo dhan baa ka reeban sidoo kale qodobka afraad xeerka doorashooyinka ee xeer 91-2023 qodobkiisa 96-aad faqradda 3-aad oo u dhigan sidan magaalo kasta iyo tuulo kasta waxa bannaan bax samayn kara hal xisbi ama hal urur oo gooniye qodobkaasi wuxuu sheegayaa inay reeban tahay isku milanka xisbiyada iyo ururadu xilliga ololaha ay ku jiraan waxa kaloo reeban inay samaystaan boodhad iyo calaamado isku dhaf ah ama xafiisyo ay isku dhafeen oo calaamadahoodii iyo sign booliskoodii iyo xoodii ay ku dhafan yihiin sidaa awgeed waxaanu ka digaynaa iyadoo laydiin ogol yahay iskaashiga guud inaad samaysaan isku milanka aan xeerarku idiin ogolayn waxaa kaloo reeban oo ka reeban xisbiyada siyaasadda xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddaba xisbi kasta iyo urur kasta maalin aanu u lahayn inuu soo baxo way reebantahay horena waanu idiin ka dignay urur kasta iyo xisbi kasta maalintiisa ha sugo maalintiisa ayuu wuxuu qabsanayo hadday xaflad tahay iyo hadday furitaan tahayba uu ku beeganaya qodobka 6-aad madaxda xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda
يددك عيان تاه كهدلا قوبها فقاريا شعبا وحن وقد قينا هذا الله ذا حنفت له أفلقا دله غبيا لده عيدة عنفقة ددك كرفقينية وحن وقد قينا وحن فرعنا إن أي كوان توبان كو النوع عاصي أي سمينية يدو قار كم دنا دعوده دون سو قارين وانو قعنتكو هينو قار كودنا أنو قد بنيكم مش قدور شوين كغرك واي قوان كقاري دونا ugu dambeyn sida uu dhigayo isla xeerkii hadeer aan ka hadlaynay ee xeer 91 ee qodobkiisa 69aad faqrada labaad oo u dhigan sidan wasaaradda arrimaha gudaha ee gudoomiyasha gobolada iyo degmooyinka waxa waajib ku ah in ay ku dhaqmaan shaxda ay soo wareego la jaanqaad dunida casriga ah oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo daga App Store iyo Play Store abka dhaha balaas internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah